qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa ka falceliyay waa waanta la sheegay in dowladda ethoobiya ka dhex bilowday maamulka somalilan iyo hogaanka dhaqanka gobolada sool sanaag yacayn kadib dagaal iyo duqeymo dhowr toddobaad ka socday magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool wafdi ka socda dowlada ethoobiya ayaa magaalada hargeysa kula kulmay hogaanka maamulka somalilan iyadoona wafdigan uu u gudbay sidoo kale dhanka magaalada garoobe halkaasi oo ay kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland waxaana socdaalka wafdigan lagu sheegay xal uraadinta xiisada ka haloosan magaalada laas caanood mustaf baalagay oo kamid a amaba ka qaybgalay barnaamijka madasha shacabka oo ka baxa shabeella t v ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay tallaabada ethoobiya ay ku aadan xal uhelidda mashaakilka ka oogan magaalada laascanood mustah ayaa su-aal ka keenay waxa sababay in dowladda etoobiya ay waawaan a bilaawdo iyadoo la heli karo buu yidri waxgarad nabadoono iyo madax soomaaliyeed oo xal ka keena magaalada laascanood isaguo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in dowladda etoobiya aysan abooda lahayn inay soo fargeliso arrimaha gudaha soomaaliya maadaama xiisadda kaaloosan laas caanood u ku sheegay inaysan ahayn mid u dhexaysa laba dowladoodwargaraado waxaa ku leeya maanta etoobiya adigoo dalka iyo dadki deji karo laascaanana inaad tagtid dhihi karo jooji xabadda kuwaasna daaya xabadde dhaxdooda inaa gashaan maanta etoobiya inaynasoo dhex gasho horta waa arin aad iyo aad mujtamaca soomaaliyeed haddaannaha aa ugu xunnahaym waxay kala dhexgeli karto laba dal waa laba dal oo isku duulay sida kenya iyo soomaaliya oo kale oo isku dambasoo kale way dhexgali kartaa laakiin annagoo mujtamaci soomaaliyeeda aqoonyaankeenna joogo culimmadeenna joogto madaxdeenna joogto maanta nasiib xumod waxaa ah etoobiya inay soo gasho maanta dhexdeenna dhuux oo iyana ka mid ahayd dadkii ka qaybgalay barnaamijka madasha shacabka ayaa soo dhaweysay waanwaanta dowladda ethoobiya iyadoo xustay in hogaanka dhaqanka looga baahan yahay in miiska wadahadalka ay la yimaadaan oo wax u cuntami kara haddiibay tiri dowladda ethoobiya ay xakameyn karto maamulka somalilan heerdas caanood iyo somalilan wixii kala dhexdhexaadina waa soo dhaweyneynaa ethoobiya ha ahaate o qolo kale ha ahaatee heeradas caanodno way ku qasban yihiin in maaragtahay gaal iyo muslim wuxuu u yimaad ay gartooda u dhiibtaan oo maaragtahay oo maamulka somaliland u gardhigayo mafean marka n waana rajey doonaa maaragtahay reer laascaanood inay dantooda ka hadli doonaan mowqifkoodana ay maaragtahay ay ku dheganaa doonaan danka ay rabaanna ay ka hadli doonaan haddii muuse maamulka muuse ethoobiya ay wax ka qaban karta waan waanta dowladda ethoobiya ee ku aadan xiisadda magaalada laascaanood ayaa imaanaysa iyadoo dowladda britain ay shaaciysay in gab ahaanba joojisay dhaqaalihii ay siin jirtay wasaaradda gaashaandhiga ee maamulka somalilan go-aanka lagu joojiyay dhaqaalihii lagu taageeri jiray wasaarada gaashaandhigga maamulka somalilan ayaa dhaqangeli doonaa kow ii soddonka bishan iyadoo dowladda britain ay ahmiyd gaara sii doonto sida layidhi arimaha binaadamnimada dowladda britain ayaa wax laga xumaada ku tilmaamtay laxisaabtan la-aanta ciidanka maamulka somalilan iyo sida ay ula dhaqmeen dadkii dibadbaxyada ka dhigayay magaalada laasxaanood ee xarunta gobolka sool maamulka somalilan ayaa u muuqda in uu lumiyey kalsoonidii ay ku qabeen dowladaha reer galbeedka kadib markii dagaal ay ku qaadeen magaalada laasxaanood uu sababay dhimasho dhaawac iyo barakac balaaran taas oo keentay in aqoonsigii uu maamulku raadinayay in ka badan soddon sano uu noqdo hal bacaad lagu lisay